Salaamu calaykum soo dhawaada ku soo dhawaada Dhigaal Academy in muddo ah oo aan ka maqnayn hawada waa cudur daaranaynaa maadaama aad nooga barateen inaan la soo wadaagno natiijooyinkii isbuuclaha ahaa iyo khibradaha kale oo aan kula soo wadaagi jirnay groupka public ah ama channelkeena YouTube-ka. Dhammaantiin salaamu calaykum Ramadaan Kariim inaad dhammaantiin aad wada fiicantiin baan rajaynayaa dhammaan ardayda ku xidhan maxadka Dhigaal Academy. Caawa halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago inaan laba qodob idinkula wadaago inaynu isbarbar dhigno istiraatiijiyadda market structure iyo istiraatiijiyadda kor iyo hoos strategy iyo in aan idinla wadaago ardaydii Dhigaal Academy natiijadii ay ka arkeen istiraatiijiyadeenan kor iyo hoos strategy. Waxaa hadda zoomka igula jira oo inoogu casuuman zoomkeenan 3 arday oo ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey Dhigaal Academy oo ah 3 arday oo ugu firfircoonaa ardaydii ka qalin jebisay bishan oo ah dufcaddii u dambeysay ee Dhigaal Academy ay soo saarto. waxaan zoomka igula casuuman 3 arday oo ah 3 arday oo ugu firfircoonaa uguna aqoonta fiicnaa waqtigii ay ku jireen waxbarasho. Halkan igula jira arday ka mid ah ardaydii Dhigaal Academy oo ah ardaydii ka qalin jebisay akademiyadda. Yaxye soo dhawow. Yaxye waxaan rabaa in aad warbixin kooban aad naga siisid akademiyadda iyo istiraatiijiyaddeena kor iyo hoos strategy. السلام عليكم أستاذ وأنا وهي أستاذ Dhigaal Academy iyo Koreos Strategy imika waxaan ku jiraa 3 bilood marka wallahi Koreos Strategy waa istiraatiijiyadda kaliya ee aan isleeyahay waa istiraatiijiyadda sax weeyaan ama markii aan soo arkay groupka public aan ka arkay kadib waxaan gartay markii aan arkay in kandhalada lala sheekeysanayo ayaa waxaan ogaaday in ay tahay istiraatiijiyadda kaliya ee suuqa laga shaqeystay saxanba waayo waxaan kale istiraatiijiyadan kale indicator iyo trend line iyo time frame badan iyo waxyaabo kale aad ku dawaqaysid weeyaan marka ustaad istiraatiijiyadan markii aan arkayba indhahaaban ka arkay in ay tahay istiraatiijiyadii ugu fiican suuqa marka wallahi Dhigaal Academy waxaan ku dad ilaahay ma u arkay groupka maxaa public Masha Allah. maantana anoo trade badan markii hore aan soo khasaaray ayaan haddana account dhima intaan furay trade badan khasaaray ayaa haddana loss aanan gelinba maadaama accountkiiba aan 1% risk aan gelinayba lacagtaadu ma gubanaysa suuqa marka riski mar walba riskiga waa yiri istiraatiijiyadda suuqana waa riski badan yahay marka istiraatiijiyadan aad bay u fiican ustaad 100%. Masha Allah Yaxye haddii aan ku weydiiyo 2 su'aalood labadaas su'aalood waxa weeye inteen leeg ayaad ku jirtay suuqan Yaxye? Ustaad wallahi in badan baan ku jiray waxaan soo bilaabay 2018 bishii u dambeysay barigii uu macallimo uu casharaanta iyo waxaas baan soo bilaabay marka imika waa 19kii iyo 20kii waa 2 sano iyo bar weeyaan 2 sano iyo bar ayaan ku jiraa. Masha Allah Yaxye imse istiraatiijiyadood ayaad suuqan ku soo isticmaashay? istiraatiijiyado badan baan soo dhigtay qaar aan ustaadkii hore ee macallimo aan ka bartay oo isku laab iyo qaar kale badan iyo market structure-kii oo aan soo dhigtay oo aan ka soo dhigtay darwiish iyo xirnimo dhaqaale labadaba waan ka soo dhigtay markaas iyo waa structure ku baheed laakiin structure-ka iyo istiraatiijiyada kale waan soo dhigtay. Okay. wax badan hadda kama helin. Masha Allah. Markaad isbarbar dhigto
استراتيجية market structure iyo istiraatiijiyadeena Choreo strategy bal midkee adiga ahaan waxbarasho ahaan kuu fiicneyd kuu waqti yareyd midkee kuu faa'iido badneyd midkee aad soran kartaa waxay bedeshay trade-kaaga iyo ganacsigaaga okay haddii aan isbabar dhigo istiraatiijiyadahan aan soo dhigtay oo dhan waxaan leeyahay istiraatiijiyadan Choreo House ayaa boqolkiiba boqol fiican sababtoo ah maxay marka structure-ku horta kuwan kale maxaa indicator-kii iyo waxaan buu moodaa inuu yaro dhaamo oo suuqii muxuu ahaa marba baatan adeer raadinaysa waxaan kale baatan ba ma raadinaysidba okay marka laakiin kuwan kale waxay ku xumaadeen horta intariba ma lahaba intari marba meel baad ka geli muxuu ahaa stop losska lacagaha qaar 80 bib 90 bib baad dhiganaysaa maxay ahaydey marka structure-ku isagoo laftigiisu waa daal weeyaan marka laakiin Choreo House strategy ayada waa istiraatiijiyad riskigeedu yar yahay marka istiraatiijiyadan ayaa ii waqti yareed iina faa'iido badan hadda imka dhiimaan uu wadaa de akoonkayga si fiican buu u socdaa hadda mar walba faa'iido man kala takas haddii aan khasaare xitaa suuq uu igu soo laabto anoo stop loss-kayga soo rartaan kaga baxa suuqa oo mar kastaba faa'iido amba loss yar aan waxba hayn amba faa'iido weyn aan kala baxa suuqa marka istiraatiijiyadana boqolkiiba boqol ii fiicnayd oo waqtigeygii iyo maxay ahayd iyo timekaygiiba ii ilaalisay maxaa iyo lacagteediba aan hadda ku aamini karaa iyo aan hadda haddii aan maanta aan bilaabi rabo real account aan ku aamini karaa waana kalsooni waad ku gelaysaa xataa kalsooni waad ku gelaysaa trade-kii marka aad bay u fiicantay istiraatiijiyadan Choreo House strategy ما شاء الله يحيى كمid ahaa ardaydii dafcaddii u dambeysay ka qalin jabisay Dhigaal Academy ما شاء الله waxayna la wadaagay waqtigii uu suuqa soo galay istiraatiijiyadii uu soo bartay iyo meelaha uu ka soo bartay iyo istiraatiijiyadan hadda uu ka qalin jabiyey iyo qaabka uu bedeshay trade-kiisii iyo ganacsigiisii qaabka uu bedeshay ayayna la wadaagay yaxye aad baad u mahadsan tahay waxaan ku xigsiinayaa inan ka mid ah iyaduna ardaydii ka qalin jabisay Dhigaal Academy iyaduna ah inantii ugu firfircoonayd ee ka qalin jabisay akademiyada Nashaad soo dhawow Nashaade السلام عليكم ولا الأدب معك وعليكم السلام soo dhawow walaalo ولا هي أدب معك أنت وندوي ولا Nashaadey goorma suuqan ku soo biirtay أنا وندوي ولا وذكي لا تنكي بشمي وسنة كي وجوحة ما شاء الله imse istiraatiijiyadooda soo isticmaashay intii aad barashada suuqan aad ku jirtay أنا واحد هرب صبرت support and resistance تسبق لي عبرت ما شاء الله bal ka waran ma isbarbar dhigi kartaa Choreo House iyo istiraatiijiyada aad hore u soo baratay iyo istiraatiijiyadan aad maanta ka qalin jabisay farqiga u dhaxeeya iyo waxyaabaha ay trade-kaaga ka bedeshay istiraatiijiyadani si fiican waxay ku kala duwan yihiin waxbaad u badan support and resistance waxa la isticmaali jiray indicatoryo aad u fara badan kuwaas oo fahamka ka fogeyn halkan ay ka hoosay tahay price action oo aan wax indicator la isticmaalin oo candles oo kaliya aad iyaga ku taxalluqaysid aad fahmaysid هذا كله support and resistance waxa la isla isticmaalay day trading-ka iyo 1 hours-ka hadaan day aanu jihaysnayn aan gelin trade halka ay ka kooban tahay Choreo House strategy oo iyada waxa la isticmaalay 1 hour oo xoogun bad 1 hour saarsayo tirkiiska halkaas un basaarsa support and resistance way ka indicate way beeriskeeda fara badnaa oo maanta subaxii marka soo kacdid
koob iyo labaatan beeris oo kala la kala isticmaaliyo waad ku dabaqaysaa laakiin halka kor iyo hoos la isticmaali 8 beeris oo fahamka kuu soo dhawaanayo aad markiiba kala garanaysid ka fursada liya kaan lahayn ما شاء الله intaasan kusoo gabagabay ما شاء الله waad mahadsantihiin walaalo waxaa kaloo inagula jira arday ka mid ah isaguna ardaydii ugu firfircoonayd ee ka qalin jabisay akaademiyadda xamse soo dhawo xamse waa dhawahay ustaad waa dhawahay xamsow waa ku salaamay marka hore marka xigta waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo su-aasha koowaad waqti intee leeg ayaad kusoo jirtay suuqan yaxyo ustaad horta waa mahadsantahay ustaad mustafa waxaan kaloo salaamaya ardayda meesha kula jirto intaas ka bacdi haddaan u gudagalo su-aasha uu ustaadkii weydiiyey ustaad suuqan waxaan ku jiraa muddo sanad iyo bar ah maasha allah imse istiraatiijiyadood ayaad kusoo ganacsatay ustaad waxaan isticmaalay 3 istiraatiijiyadood oo ugu horeyso istiraatiijiyadda breakout and retest oo ayadana support iyo resistance sida walaashii sheegtay iyo market structure iyo istiraatiijiyadan hadda kor iyo hoos strategy maasha allah bal marka labadii istiraatiijiyadood ee ugu dambeeyay aad isbarbar dhigto midkee ayaad soran kartaa trade-kaaga iyo ganacsigaaga waxbay ka bedeshay ustaad horta aad u mahadsan tahay haddii aan isbarbar dhigo market structure strategy iyo kor iyo hoos strategy horta wax isku dhow ma aha oo sababtoo ah laba istiraatiijiyadood wax la isku soo qaban kara ma waa wax laba istiraatiijiyadood farqi aad u weyn oo u dhaxayso tan koowaad haddii aan kasoo qaato waxyaabaha ay uga duwan tahay kor iyo hoos strategy market structure ay uga duwan tahay ama aan dhihi karno way uga fiican tahay waxaa ka mid ah waxaad og tahay mar walba kor iyo hoos strategy khasaarahaaga waad la socotaa oo mar walba waxaad risk gelinaysaa 1% of your account laakiin istiraatiijiyadan kale ee market structure markaan isticmaali jirnay waxaan khasaari jirnay maana ogeen mararka qaar waxaa laga yaabaa khasaarahan iyo faa'iidadan inay khasaarahan la badneed marka waxyaabaha aan ku ammaanayo kor iyo hoos strategy waxaa kow ka ah 1% riskiga oo ah akoonkaaga waxa aad luminayso oo og tahay tan labaad oo ah in aad target leedahay oo maanta ama weekii aad akoonkaaga korin karto 10% 20% ilaa iyo 5% marka halka market structure akoonkaaga waxaad korinaysaa aadan garanaynin oo laga yaababa inaad akoonkii usbuuci aad kala seexato khasaara asoo ku jiro marka ma aha horta runaantii wax isku soo dhow sababta aan anigu ku doortay istiraatiijiyadan kor iyo hoos strategina waxaa kow ka ah riskigeeda oo yar akoon growthkaaga ood og tahay mar walba akoonkaaga waxa ku darsamaya wax ka jarmaya marka iyo intrigeeda oo aad iyo aad u dhib yar oo aad faseexa ood fahmi karto marka ustaad aniga market structure in muddo aan kusoo jiray oo muddada sanad iyo barkaaba 3 bilood ee hadda aan ka mid ahaa Digaal Academy ma ogi intaadii kale waxaan kusoo qaatay market structure marka wax isku soo dhow ma waxaan maanta dooran karana ma aha haddaan ogaan lahaana inay jirto wallahi meel kale ma aadan ustaad ama santahay ما شاء الله حمسي aad baad u mahadsan tahay waxay ahaayeen arday ka mid ahaa ardayda Digaal Academy ka qalin jabisay kuna soo jiray suuqan muddo kuna soo jaawareersanaa ugu dambeynna kasoo mid noqday akaademiyadda Digaal Academy halkaas oo ay caawa aad ka arkaysaan inay noqotay istiraatiijiyadan kor iyo hoos strategy istiraatiijiyadii ay ku anfaceen tradekoodii iyo habfikirkoodiina wax ka bedeshay maadaama uu xamse ka dhawaajiyey in aan wax uu target garaynaya aanu garanayn isbuucii iyo bishiiba hadda wuxuu garanayaa isbuucii inta uu target garaynayo inta uu akoonkiisa ka riski garaynayo hadda wuxuu leeyahay experience iyo khibrad ku filan ay leeyihiin dhammaantood waana ku faraxsanahay waana hambalyanayaa insha Allah mustaqbal qurux badan waa rajeynayaa istiraatiijiyadan kor iyo hoos strategy waa istiraatiijiyad waa system fudud oo ku baran kartid waqti kooban waa istiraatiijiyad profitable ah oo aad suuqii uga sameynayso faa'iido joogta waa istiraatiijiyad ku wanaagsan trade managementiga marka laga hadlayo
oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiyad lagu qiimeeyo istiraatiijiyadda iyo managementigeeda trade-ka markaad geshid oo entry ka qaadatid. haddaba istiraatiijiyadani waa istiraatiijiyad boqolkiiba boqol ku wanaagsan trade-kaagii inaad manage garaysato aad stop loss-kaagii soo rarto. waxaa jira istiraatiijiyadaha kale in adiga oo profit fiican kuu socday inuu suuqii kugu soo laabto kadibna uu loss adigii dib kuu geliyo. istiraatiijiyadda markasta oo suuqa kuu soo dhaqaaqo waxaad soo raraysaa stop loss-kaaga adiga oo aqoonta iyo cilmiga aad kusoo raraysidna aad ku baran doonto Dhigaal Academy. istiraatiijiyadani waxaan ku ganacsanaa 8 beer oo keliya. xagga istiraatiijiyadaha kale lagu ganacsado 28 beer dhammaantood lagu ganacsado. waxaan keliya anagu ku ganacsanaa focuska saarnaa 8 beer oo keliya ayaan ku ganacsanaa. waxaan ku ganacsanaa one time frame kaas oo ah 1 hour time frame oo keliya ayaan ku ganacsanaa. time frame na hoos uma dhaafno, time frame na kor uma dhaafno. istiraatiijiyadan waa istiraatiijiyad xaqiiqatan aad ganacsanayso adiga oo hawlahaaga kala wata, adiga oo u baahnayn inaad laptop dul fadhiisato oo aad maanta dhan suuqii aad dul fadhidid. xagga istiraatiijiyadaha kale ay kugu qasbayso in aad laptop dul fadhidid waqtigaaga inta u badan oo marna analyze gareynaysid marna aad trade-kaagii aad sugaysid. sababtoo ah mar kasta oo aad waqtigaagu kaa lumo waa mar kasta oo aad adigii ay kugu badanayso in markaas aad trade-kaagii sugitaankaygii isaguna u yaraado. istiraatiijiyadani waa istiraatiijiyad xaqiiqatan marka laga hadlayo stop loss-ka aad isticmaalaysid stop loss-ka aad isticmaalaysid oo ahna waxyaabaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiyad lagu doorto. waxa stop loss aan u isticmaalnaa 20 bib ilaa 13 bib inta u dhaxaysa. stop loss-ka ugu badan aan isticmaalnaa waa 20 bib, stop loss-ka ugu yar aan isticmaalnaana waa 13 bib. waa istiraatiijiyad aan ku sameyno percentage aad u fiican isbuucii oo aan qorshe iyo nidaam aan ku soo galno suuqa. anagu haddii aan nahay Dhigaal Academy suuqa waxaan la soo galnaa qorshe iyo nidaam noo dejisan. waxaan leenahay target profit baan leenahay isbuucla ah, waxaan leenahay target profit baan leenahay daily ah oo maalin kasta intaan suuqa ka qabanayno, waxaan leenahay target profit baan leenahay bilo ah oo bishii maxaan suuqa kaga xisaabtami karnaa, maxaynu suuqa ka qaban karnaa, maxaa inoo hirgalay. waxaa jira qof kasta nidaam iyo qorshe u gaar ah oo uu ka bartay Dhigaal Academy sidii ay ardayda kasoo dhawaajinayeen in ay markii hore ahaayeen bilaa qorsho bilaa direction ahaayeen oo jiha alaalay jiha u socdaan aanay jirin, suuqa gelayeen marna ka baxayeen. hadda waxay arkeen in waxaan yahay in ganacsi dhaba yahay, markaas waxay ula dhaqmeen inay ganacsigan ay ula dhaqmaan sidii real business ay ku ganacsanayaan. marka insha Allah idinkana waxaan rajaynayaa in aad haddii aad tahay qof suuqan khasaare kala kulma oo suuqan loss badan kala kulma, haddii aad tahay qof suuqan falanqeeya oo aan faa'iido ka samayn, maalin kasta soo dhigayo before iyo after qurux badan, suuqiina daawanaya oo aan ka ganacsan karin, in istiraatiijiyadani ay noqon doonto istiraatiijiyadii aad ku guuleysan lahayd oo profit joogto ahna ku samayn lahayd. waxaan dhammaantiin ku salaamayaa. asalaamu calaykum